عدیم دیرادها آموزشین آیا چه هد بورت جعل لباح کشی اینا کدام بیان معارض کویالله هلا یادو مدحون موسی بیه عبدنا او مانت ده کرجی عد کستا و لکول هاید امسه جعن کجیستی لاین تعیدن کار ریوده این جعن بر لگو قبلا دانه و شریعت اسلام کل هرگین دانه تاسینا لگو عبال مرین دانه waxaa soo hooskeel ay dadka maxkamada la saari doono maadaama oo la xiray cadeymo dheeraad ah hoggaamiyayaasha mucaaradka ee Soomaaliland abaabul kafulinta fadqalalla weyn oo aan turaale lahayn wadankana ka gudbinaya sawirro khaldan ayaana iminka mucaaradka Soomaaliland si weyn u dul hoganaaya Musar Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland xogta wadanka gudihiisa ka socotana u dhun daloola ayaa waxa uu sheegay إن عبد الرحمن عروه آهو قاميها حسبقا معارض كآهي او قدم بيوتب حداسي كان أبابلي جوريجيسي صديح قضب عدين وآينا يقرشاها سي قدم بيان هو قاميياش معارض كسومالي لان أي وربهين تحوغا لسوقاتي وحنا آينا كو قضبين إنا وربهين تينا معارض كسومالي لان أي سيوين فرت اللوغم بدايي تاني يلا بدي يكون يتضبي طبانكي إيجا أو لغو إيديني إلى لسه فنيهين عيد كستو عدو جسومالي لان آه أمسك كسو هرتي ده تنورية ده شريتان كيدا يمد نمدي ده لولهاني هسي يشي ورر كاسي شعب كايان دك شلقو سين شرين أو وحا أيو أرك شرين أرهم السياسة ديد أو لغو كلا تشيدان أيو سيدي لغو كلا قوليسان لها كرسيغا وضان كاوغو سرعيا يو سيدو أو كلا كسب شدا شعب كسومالي لان وقامي ياشا معارض كسومالي لان ايانا شعب كبغولكي بالليهدان دين عوضة او جانجير صدي لابد يكون ايو كوبي يلاباتان كي طورة شدي كقبصون تاي سومالي لان تاسيلا وحا ايا هيد قول اي كونا لون ايين او اي كوهان تيين شركو دون كا قولها وكي لادا ايو سيدو او كالي ما يرهادا قبل لادا هاسي ياشي انتاسي وحي كدن بيسي ايا يخوبتين لابد يحسب معارض اي سومالي لان كجير kuwaasi oo bilaabay siyaasad deegaameysan iyo hanjabaad dhinaca nabadgelyada ah taasi oo ay sheegayaan hadii aan xukuumadda maanta jirta sida ay doonayaan u sameeyeen in ay Soomaaliland dumeyso intaasi se waxa ka horeeyay jabhadii gashay buuraleeda gobolka Sanaag iyo maamul goboleedka Puntland oo uu hoggaaminayay Colonel Caare taasi oo xukuumadda Soomaaliland ay markii dambe ku xalisay wada hadal iyo sida oo kale waanwaan labadii sanadood ee ugu dambeeyay oo lagu kala fogaa doorashooyinka ururada iyo saxaabta badan iyo madaxtooyada tan soo horeeyneysa ayaa mucaaradka Soomaaliland siyaasada deegaameysa waxa ay ku lumiyeen taageerayaashi ugu badan go'aanka gudida doorashooyinka ee jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu soo baxay oo ay ganafka ku dhufteen ka hor ayay abaabulayeen jabhada gashay buurta gacan libaax sida ay la wareediyo xuquuqaha ee xaqiijiyeen waxana ay si weyn uga cadoodeen mudaharaad iyo banaanbaxyo ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa oo dad shacab ah ay ku geeriyoodeen jabhada falalka xunxun fulinaysa qodobka koobaad ee cadeynaya inay mucaaradka Soomaaliland ka dambeeyaan ayaa ila wareediyo hoose ayaa waxay xaqiijiyeen Cabdiraxmaan Ciro in hoggaamiyaha jabhadani uu gurigiisa joogay markii ugu dambeysay taasina waxa ay muujinaysaa abaabulka iyo sida oo kale amba bixinta ay xukuumadda Soomaaliland waqtiga xaadirka ah ku eedeynayso mucaaradka qodobka labaad ayaa ah ka aamuska qalalaasaha iyo sidoo oo kale falalka nabadgelyo darada ah ay fulinayaan taasi oo muujinaysa inay kula socdaan hoggaamiyayaasha mucaaradku jabhada buurta gacan libaax gashay qodobka saddexaad ahna kan ugu dambeeya aaskii askarta 12ka ah ee ay jabhada gacan libaax jidgooyada u gashay ayaanay ka soo qayb gelin labada hoggaamiye ee xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee hore u jiri jiray waqtiga kan majaraha u haya taasi oo muujinaysa qolo ay ishayaan oo kale oo aan qaranka Soomaaliland ahayn inay waxyeelo soo gaadhin hase yeeshee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wacad ku maray in maxkamad la taagi doono oo shariicada Islaamku waxa ay ka qabto la marin doono shakhsiyaadka ka dambeeyay falkaasi iyo kuwii abaabulay oo la jeeday hoggaamiyayaasha mucaaradka ee jamhuuriyadda Soomaaliland si kastoo yahaataba isfahanka mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland ayaa si kala fogaanay waxana dhacay falal lama filaan ah kuwaasi oo taariikhda deegaamada qaarkood baalmada uu ka geli doono ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed